السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أنتوا حربا إن كهلا إن ويج وجهرسو أو أور معي أورجيفكا يا مرحلة ده كردوان أو ويج أسمر عيو إن أن كهلا يا ربا إن هدان سكالو ده إن هاي أور كوحكو جسدي إن سجال بلاد صدن إسديد ويج أيكو جسدي إن صدن إسديد داس ويج إن هاي أور كوحكو جسدي إن ويجس وجهر يا ربا إن أن كهلا إن إسبدلا ده نعيو يا وحيابه الناس ما يسمعيو يا مرحلة ده كردوان أو ويج أسمر عيو إن أن كهلا يا ربا إن هدو أبيره إن مركو ويجس وحكو بلعبنا يا إن evolution أيو كبلعبنا يا إن وحكو إيجها إلا إي implementation أيو سوينا يا إنت لو جد جرو أي ويجس إن وحد عايو إن fertilization عن عايو إن سيدو كلو حد عاي cleavage عن عايو blastocyst formation إي implementation أيا عن عايو إن مركو درس جن ما أنتو حندير دكو ساردونا إن fertilization أيا ندير دكو ساردونا إن cleavage blastocyst formation إي implementation وحن كجا حد يدونا إن درس يعني حاجة أيام كجا حد يدونا إن هادو أبي رهدو إن مرك إن أنكو هرمنا ومحي إن fertilization إن fertilization كا ومدوق إسمين إن sperm كا إي ovum كا إن هدا سكالو له ومدوق إسمين إن وحنتا أو دمر كا إي شهبة أما مني درجة aya waxa loo yaqaan midowgas ee sameeynaayaan aya waxa loo yaqaan fertilization ee marka maxaa ka dhalanaya midowgas ee sameeyeen ee ogaanti iyo manadi waxa ka dhalanaya wax loo yaqaan zygote zygote kuwa ogaanti oo la bacrimiye oo bacrimiye waa ogaanti oo bacrimisan waa ama fertilized eggs kuwa marka zygote wuxuu ka yimaaday male germ cell iyo female germ cell ay isku tagay wax ka soo baxay waxaan natiijada ka soo baxday ala baxay waa zygote waay ee marka male germ cell wax kale ma aha waa sperm key waay and female germ cell kan waa ovum key waay isku tagi ismaayeen wax natiijada ka soo baxday waxa loo yaqaan in zygote and marka male germ cell wuxuu leeyahay asiga in 23 chromosomes ay wataa halka female germ cell asiga wuxuu wataa in 23 chromosomes ay wataa marka fusion ay sameeyaan isku imaadaan yani haploid number ay ahaayeen in diploid ay noqonayaan marka in zygote ka waa zygote ka waa embryo waa unicellular embryo wuxuu leeyahay hal single cell ayuu leeyahay one single cell ayuu leeyahay yani inta badan fertilization ku wuxuu ka dhacaa ambul of the uterine fertilization ku wuxuu ka dhacaa ambul of the uterine ayuu ka dhacaa in waa meesha in xogaha waa meesha u bilaaran waa in fallopian tube ka marka waxaan rabaa in aan idinkugu muujiyo sabir ahaan in aan idinkugu muujiyo si aad si fiican aad u fahantaan marka haddii waxaan ku galayaa in structure ka ama qaabku u sabiran yahay ayaa galaya in meesha marka waxaan ku haysanaa marka meeshan waa an uterus key waa an uterus ka labadiisa dhinac waxaa saaran an fallopian tube ayaa saaran labadiisa dhinac meeshan waxaa leena an waa fajanihi waa meeshan waxaa weyn intaan dandano waxa kuma caawina waa xubinti an tranka ee dumarka an sidoo kale meeshan waa cervix ka waa meeshan waa cervix kuwa in marka in uterus ka labadiisa dhinac waxaa saaran in fallopian tube ama in uterine tube ayaa saaran in marka labada dhinac waxaa saaran
dhinacana sidoo kale waxaa saaran waa laba filibian tuba. Marka fallopian tube-ka wuxuu ka kooban yahay dhowr baarta ayuu ka kooban yahay. Meeshan waxaan ku magacaabaynaa meeshan ugu hore waa fimbriova, dhinacaan ku qoreynaa. Meeshan waa fimbriova. Waa fimbrio waxay noo qabataa markii ugxaantii ay ovariga ay soo deyso, ay waa meesha noo soo xareynaysa ay soo qabanaysa waaye gudaha fallopian tube-ka ay soo gelinaysa waaye. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa meeshan waa ambula waaye of the uterus, waa meesha inta badan oo fertilization-ka dhacaya oo hadda idin soo sheegaya waaye. Waxaan ku magacaabaynaa waa ambula waa same waa labadan dhinac. Marka fimbrio iyo ambula inta udhexeysa waxaan ku magacaabaynaa infandib. Waa infandib. Sidoo kale meeshan ay u dhowan tahay fallopian tube-ku waxaan ku magacaabaynaa waa isthmus. Waa meeshan waa isthmus. Sidoo kale meeshan waa ismaha waaye. Meeshan waa uterine-ki waaye. Sidaa la socono ma uterine-ku wuxuu leeyahay saddex layer ayuu leeyahay. Uterine-ka saddex layer ayuu leeyahay. Mid waa midka sala saaran, mid gudaha ku jira oo loo yaqaano endometrium. Midna waa dhexda waaye oo loo yaqaano myometrium. Iyo mid kale oo xuubka sala saaran oo loo yaqaano perimetrium. Intaba waa qori doonaa. Marka saddexda xuub oo leeyahay ama layriska oo leeyahay xuubkan, kan waxaa loo yaqaanaa endometrium. Waa endo. Waa xuubkan oo endometrium. Kan dhexana waxaa dhahaynaa myometrium. Waa myometrium. Kan sare oo xuubkan oo sare soo saaran oo layrka banaanka soo jiro waxaan dhahnaa waa biri. Waxaan dhahnaa waa birimetrium waay. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa ovary ayaan ku haysanaa. Meeshan waa ovary. Sidoo kale labada dhinac waxaa noo saaran waa ovary. Meeshan waa ovary. Marka inta badan fertilization-ka wuxuu ka dhacay sidaa hore kugu soo sheega waa ambula ayuu ka dhacay. Yacni hawl yar kadib waxaa la soo deynayaa, ama waxaa dhacaysa ama waxaa la sameynayaa ejaculation ayaa la sameynayaa. Ejaculation-ku markii la sameeyo waxaa la soo saarayaa mani ama shaaba ayaa la soo saarayaa. Halkii mar uu ejaculation la sameeyo waxaa la soo saarayaa laba.